mudane gudoomiye madaxweyne ka dhawaaw beledkii bay dhawahaayey oo caasimadii ku meel gaar ka ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walbaro Baleenga aan ku jirnay xaaladii aad anfaylanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin dadweynaha walinnii qubaday inteeda maqnaa intee roobab badan oo la ka deersada oo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantii ku qubaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin walbaro Baleenga ma jiraan hadda waayo ku halay umadun dhammaantii inta geeka dhon roogeen insha Allah waxaan dhawaaw wali adanin sheentay xamaraneen ka maqnaaytay hooliga adanin ku maqnaaytay wali adashantay adey warsho la koosuge eediyada keen ka mahadnagaan hadhow madaxweyne madaxweynaha iyo dhawaanada ee dhamaan odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha qaybasha shaldoon iyo ururka weynka iyo dhalinyarada iyo saxafada asalaamu calaykum saraakiisha ba salaam ku baad ilaahay maad isku leeyahay oo xamaran ku qayb galnay shir leh raw wada tashiga maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka wada tashi taladaas oo runtii taleedeedu faylahayti dhowr qodobaha ku baheen qodobadaas oo ku mid ah in dalkan abnijey wala ku qabado oo guluf olaadeed oo ha ku horjeeda shabaabka la qaado aan dowladiidka oo dhibaatooyin badan dalka ka soo biyaan sida October 2024-ka dhibaatooyinka ka soo biyaan iyo kuwo kale oo aan islamida ay horan soo bii jireen runtii in oo la ku horseedo ciidamada qalabka sida military iyo booliiska iyo AMISOM iyo han gobollada in ay iskaashadaan iyo caalamka la kaashadaan in runtii dagaal la qaado oo arrintii wala ka wada heli runtii way kale la ka wada heli in oo federaalenta in la ku shaqeeyo maadaama Soomaaliya federaal qaadatay dhibaatooyin badan waday dhiyeen la ka heli in 2014 in federaal la nagado in federaalenta la hormariyo guddi waqti dhow guddi in la magacaabo federaalentaas hormariyo sidii federaalka liin horumariyay wadanka dhan liin deersiye lahay maamulka ilaa iyo gobol iyo degmo iyo tuulo liin deersiye lahay runtii in la kooda shaqeey diyaarintaasina wala keli ee wali kale la keli in oo wal all wali oo dhibaato ay jiray la isku hilmaamo dawladda iyo maamulada sa dhow aan wada shaqeeyaan oo runtii wada shaqeeyaan oo la wada shaqeeyay marka runtii wali rajaynaa in horumar badan la deeri doono beedel Nabi Kariim Ilaahay aan ka mahadnaqaana roobabka Ilaahay caafimaadna si aaranka Ilaahay aaran khair qabnay ku alaaflaanay marka runtii shirarka way ahaayeen shirar dheer iyo faylan in nabadna la wada shaqeeyo federaalintana la wada shaqeeyo dhaqaalaha iyo dib u dhiska iyo horumarinta la wada shaqeeyo taas la ka balamay wayna rajaynaa in reer Koonfur Galbeed qayb soo ku qaadan doona beedel Ilaahay Kariim marka idin ma maasantiin salaamay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh